xarunta dawooyinka dabiiciga ah my natural healing. Moobtayna xarunta my natural healing waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Seven Sisters, aad ka heli karto dhammaan noocyada dawooyinka dabiiciga ee natural medicine, kuwood aad kugu wanaagsan caruurta, dadka waayeelada, dumarka iyo ragga intuba, kuwaasoo lagu farsameeyo daawaka Britain iyo Jarmalka. xarunta oo ka hawlgalo qabiir Soomaaliyeed oo ku takhasusay dawooyinka dabiiciga iyo talabixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada, hadduu alla ku siinayo, iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho. Dawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga, qaarna dumarka gaar u ah, waxay qayb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii Ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan. Waxyaabaha kuraanahayna waxaa ka mid ah daawooyin la xiriira xagga maskaxda iyo brainka. Dadka waxaa dhici karta dhibaato inay ka haysato xagga xusuusta iyo xiftiga, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin. Waxyaabaha kale oo my natural healing ay diyaar ilan tahay waxaa ka mid ah toobin. Waxaan sameynaa toobin. Toobinkaasna waxaa sameeya dad professionala ee yaqaan ama bartay oo ku takhasusay sida loo toobo. Toobinkaas hadduu yahay ragga, waan toobnaa oo waan maaragtay waa suurtagal inay helaan toobin. Sidoo kale dumarkana waa la toobaa, oo gabdha iyaguna ku takhasusay toobinka ayaa tooba, maalmo gaara ayayna leeyihiin. xarunta oo aad ka heli karto dawooyinkan iyo kuwo kale oo la xiriira xanuunaadka ku dhaca laablaabyada, gaar ahaan lugo xanuunka, gacmo xanuunka, jilbo xanuunka iyo dhammaan laabatada, ayaa sidoo kale waxaad ka heli kartaa dawooyin kale oo ka caawinaya neerfayaasha indhaha ee aragga keena iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira aragga. iyada xarunta yeelaan qalab casri ah kuwii ugu dambeeyey oo lagu talagalay in lagu ogaado dhammaan xanuunaadkaasi. xarunta qalabka yaala waxaa ka mid ah urology oo ah iskaan lagu ogaado dhammaan xanuunaadka ku dhaca neerfayaasha qofka. Quest 4 ayaa sidoo kale ka mid ah qalabka iskaanada ee xarunta yaala, kaasoo lagu ogaado xanuunaadka ku dhaca qaab dhismeedka jirka. wuxuu iskaan gareeyaa qaab dhismeedyada oo soo saara wixii cillada ah uu qofku qabo. dhammaan dawooyinkan iyo kuwo kale oo waxyeelo u geysan qofka bini'aadamka waxaa uga hagaagi kartaa xarunta my natural healing oo uu diyaar kugu yahay ND Axmed Yaasiin Afcad. wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda. bismillaahi raxmaani raxiim, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمان داود يا شقي ما هي قاية هلا نقد داونا يا تلفزيون كوين كالسن تي في وحمد الله أنها هي هبين ونكسن عاوة أو سنينة. عاوة قرا له هذا أو خميسة وحا هل كان إذن كذا شو دينينا برنامج غارة أو أن رجينينو إن أون نخدو برنامج دائما أو كبحة تيفيغن أو لغو أفلنقين دونو لغو يحد لدونو وحنا أن أون نقانو علاج كالدبيعيغا أمبا ناتروباثيك ميديسين وح برنامج كاينو غو مرتعة أو دادهين دونا دختار كاينتي نبادنا تقانان ناتروباثيك دكتور كا محمد ياسين أفعد. محمد وحا هو يهي مامولها يملكي لها عيادة كتالة وقويقة مقالة لندن دقمت كمدة دقموين كذا أوليرا توتنهام عيادة ده اللو يقانو My Natural Healing وحا برنامج كان يونو قندونا ميد كباحا تي فيغا لبدي تطبات بمر وحنا عود السنة يادتكو إن هاي فهمان وحا ويا هاي قاب كان ليسكو داويو يسدا هاي وفاي دي سنكران. دكتور محمد كسو دواو برنامج كان آفيمات كا غرهانا نوغو تلقلني إن لغا غهد لعلاج كتبيعي بشروعي dadkiin tiisa badan dr maxamed waxay kula socdaan inaad tahay milkiilaha iyo maamulaha my natural healing oo ah ciyaadada ku taala deegaanka tottenham ee waqooyiga magaalada london. marka waxaan rabnaa inaad bal horta marka hore noo sheegto waxa uu yahay cilaajkan dabiiciga ah taariikhiyan meesha uu ka yimid inaad bal noo taabato. بسم الله الرحمن الرحيم مركا أن كهلا إنه وحلو يقان
natural medicine ama daawooyinka dabiiciga ah ee academic ahaan ama cilmi ahaan marka la soo koobo la yiraahdo naturopathic ee waayo magacyo fara badan baa loo isticmaalaa qaar waxay dhahaan integration medicine qaar waxay dhahaan natural medicine qaar waxay dhahaan alternative medicine ee qaar waxay dhahaan sida carabiga dib u dabiici ama dib u badiil ee waxa soo dhana hadii la isku soo aruuriyo marka academic ahaan loo hadlayo waa naturopathic weeye waayo iskuulaadku marka lagu baranayo qaabkaasa loo bartaa markii shahaadooyinka lagu qaadanayana magacaas ay leeyihiin dadka ka soo baxana waxa la yiraahdaa ND ama naturopathic doctor baa loo yaqaan marka aynu marka ka hadlayno daawooyinka dabiiciga guud ahaan ama aan qeexayno maxay yihiin ilaahay markuu abuuray ibni aadanka oo dhulka keenay xaawii aadan oo ay tarmeen waxaa la soo darsay amaba ka mid ahaa wixii ilaahay u qadiray xanuun baa ka mid ahaa oo ibni aadankii yacni waxaa ka mid a noloshiisa xanuun baa la socday xanuunadaas la socday ama aafooyinkaa la socdayna ibni aadankii waa la tacaalayay oo waqti walba oo la joogo cilmigooda wax kasta ha ahaado dhaqankooda wax kasta ha ahaado meel kasta ha joogaan markii ay xanuun dareemaanba waxay raadinayeen si ay isku daaweeyaan ayagoo markaa ka faa'iidaysanaya meesha ay ku nool yihiin waxa ay heli karaan hadday cunto isku daaweyn karaan hadday dhir isku daaweyn karaan hadday wax kale isku daaweyn karaan hadba wixii aqoontoodu ay tahay suurtagalna markaa u ah ayay isticmaalayeen marka marka hore naturopathic waxa weeye waa dariiqo weeye waa qaab waa system dadku weligiis isku soo daaweyn jiray oo ku salaysan aqoon iyo khibrad qofka ibni aadanka uu ka kasbaday nolosha uu ku dhex nool yahay waxaa kaloo la oran karaa markii si academiga loo qeexo naturopathic waa qaab ilaali waa qaab lagu dhowro qofka caafimaadkiisa lagu xoojiyo qofka caafimaadkiisa weeye waxaan ognahay qofku markuu ibni aadanka saddex xaala mid buu ku sugan yahay xaalad waa xaalad uu caafimaad qabo xaaladna waa xaalad uu jilcaysan yahay ama uu daciif yahay ama wiig yahay ama tabar daran yahay xaaladna waa xaalad uu jiran yahay saddexda xaaladood mid baa qofka ibni aadanka uu ku sugan yahay marka caafimaad laga hadlayo inuu yahay qof caafimaad qaba inuu yahay qof markaas ama wiig oo daciifa oo wax markaa tabanaya oo wax ku soo siyaadeen ama inuu yahay qof la caddeeyay jiradiisa oo siig ah marka cilmigan loo yaqaano naturopathic waxa uu xoogga saaraa qofka marka uu caafimaad qabo siduu u ilaasan lahaa caafimaadkiisa marka uu wiig noqdo siduu uga bixi lahaa ama uga hortegi lahaa dicfigaas iyo tabardarada ku soo siyaaday intuusan gaarin xaalo jira oo soo lulugta doctor intii aanan u gudagelin su-aalaha muhiimka ah barnaamijka ugu talagalnay taariikhiyan ma waxaa leedahay runtii waa baaris waa buxuusaad cilmi ah waa isdaaweyn waa kahortag nidaam darro ku timaada caafimaadka bini aadanka wuxuuna isticmaalayaa qaabab dabiici ah iyo macnaha iyo macnaha ashyaa fara badan marka taariikhiyan ma meel gooni ah oo ka mida caalamka ayay waxani ka bilowdeen oo haddii la raad raaco maxaa nooga sheegi kartaa historically meesha ay waxani ka bilowdeen taariikhiyan qaabka isku daaweynta dabiiciga ama isdaaweynta dabiiciga waa wax lasoo dhashay nolosha ibni aadanka sidaan sheegnay markii adduunku ibni aadanku ku tarmay waxaa lasoo deristay ama dabeecadda ilaahay u talagalay ka mid ahay inuu qofku jiran karo marka waxay ahayd wax lasoo jaan qaaday taranka iyo nolosha ibni aadanka qolo walba markaas meeshii ay ku nooleyd iyo dhaqankii ay lahayd iyo qaabkii ay lahayd bayna uga faa'iidaysatay ilaa hadda lama oran karo qowmiyad gaara baa loo celin karaa oo masalan dadka qaar siday aaminsan yihiin inay dhaha masalan china ayaa ugu horreysay dadka isticmaalay ama jaban baa ugu horreeyay ama wuxuu ka yimid bariga dhex uu ka yimid wadamada maaragtay carabta ama wuxuu ka yimid meelo kale qolo si gaara uu asal ahaan uga yimid ma jirto laanna waa wax nolosha ibni aadanka la bilowday weeye ha lagu kala maaragtay fiicnaado isticmaalku ha kala bato
قلوال بسيدة ايضو ايو هرو مريسي او ايو فا ايدي استهلو كلادونا لكن تاريخيا واوح نلاشا ابن آدم كلاسوا بلوضيوي علمكان هديا في رسو اين معناها دادكو حي مرمر فرتكو في غيان جاينة اوكالة امبا جرمالك ايغو فيرين ايا امراض اما دباتوين مجتمع بن آدم كلاسوا قدبونا دي انلو اني حاليين ايضو لمر ايه قاب كان natural medicine marka laakiin runtii waa arin wanaagsan in qofii gooni ayna u lahayn hawshan oo ay had human experience or across the border wax bini aadamku marka ay dhamaantood soo wajahayay oo si marka wixii ay baarayeen wixii ay daweynayeen wixii ay ka hortageen dibki imaanayay nidaamka ah in marka waxaan jeclahay Dr. Maxamed Yasiin inaan ku diyo نوعيه ذا natural medicine كو داوينيو مثلا هداني راه ذو naturopathic doctor كو محيط هاي داوه ذا نوغو إمانا يوك نختار كان نوع عاسئة محيس كو كل دوينيهين إماتن كان نختار كان يانو إمانا يو إيو إماتن كان اتغيو نختار كان كلي مارك تي normal medicine ka aan hadaan masalan sidaan u fahmo su'aashaada aan iraahdo maxay ku kala duwan yihiin natural medicine ka iyo conventional medicine ka naam ama hadii la yiraahdo maxay ku kala duwan yihiin labada dhaqtar oo mina yahay naturopathic doctor mina medical doctor yahay waxay ku kala duwan yihiin waa jiraan waxyaaba ay iskaga mid yihiin waa jiraan maxay ku kala duwan yihiin waxyaaba ay xiriir kale yihiin waa jiraan waxay ku kala duwan yihiin waa qaabka labada iskuul u kala dhisan yihiin oo functional medicine school ka iyo conventional medicine school qaabka ay u kala dhisan yihiin masalan waxay ku kala duwan yihiin anagu hadaan ahay naturopathic doctor iska waxaynu focus ka saarnaa falsafada la yiraahdo patient center qofka in marka hore asaga maaragtay xaaladiisa guud si dhameystiran loo fiiriyo meesha medical doctorsku ay yihiin disease center ay fiirinayaan oo xanuunka bay raadinayaan xanuunka ay xoogga saarayaan inay helaan hal xanuun halka xanuun ay daaweeyaan laakiin naturopathic doctorsku waxay xoogga saaraan bukaanka si guud meesha medical doctorsku ay xoogga saarayaan buqtada ama xanuunka marka farqa u dhexeeya waa kaas weeye oo labada dariiqo ay kala marayaan baa kala duwan labada dariiqa kala duwan qolana waxay marka xoogga saaraysaa bukaanka qofka patient center baa la yiraahdaa qolana xoogga waxay saaraysaa cudurka oo disease center baa la yiraahdaa labadaas markay kala qaataan maxay marka isticmaalayaan natural medicine ka marka u timaadid dhaqtarka ama qofka natural medicine ka shaqeeya marka u timaadid maxaad ka filaysaa waa su'aal weyn midda labaadna maxuu ku siinaya haduu xaaladaada fahmo waa su'aasha labaad waxaad ka filaysaa marka natural medicine ka ama naturopathic doctor u timaadid inuu qiimeyn guud ku sameeyo xaaladaada caafimaad oo dhan gaar ahaan organiska xubnahaagu jirku sida ay u shaqeynayaan haday uur ku jirta haday tahay iyo xiriirka ka dhexeeya internalka iyo externalka xubnaha uur ku jirta iyo korkaaga kale ama xubnaha inuu eego kadibna uu sameeyo wax la yiraahdo medical historygaaga taariikhdaada caafimaad iyo heerarka ay soo madhay xaaladda aad ku sugan tahay waxyaabaha dhici kara kadibna markaas hadday dhacdo inuu helo cillad cilladaasna inuu markaa la tacaamulo xubintii oo xubintii ka saboora ama ka caawiya siday shaqadeedu u qabsan lahayd waxaad ka filaysaa marka waa ka maxay ku siinayaan waxyaabaha ay badanaa isticmaalaan waxaa weeyaan vitamins waxaa vitaminada mineraliska herbalka waxaa loo yaqaanaa ama maaragtay kasoo jeeda maaragtay dabiiciga kasoo jeeda ayay isticmaali karaan marka taas weeye faraqa u dhexeeya ama waxaad ka sugaysid marka ama aad ka filaysid naturopathic doctor hadaa u tagto waxay isticmaalayaan macnaha qofkii markuu u yimaado
naturopathic doctor ki markuu yimaado waxa tiri patient center way samaha saxa en kan kale marka qofkii xanuunsanaa u tagana wuxuu noqonayaa disease center samaha ha wuxuu eegaya wixii marka qofka uu ka tabanay kan sa wuxuu eegaya qofkii dhan iyo xaaladiisa bukaankii buu eegaya naxam waa qofkii jirranaa buu eegaya oo lida bukaankii guud ahaan jirkiisu see u shaqeynaya organisku see shay u shaqeynayaan see isku xiran yihiin xiriirka ka dhexeeya muxuu yahay waxaa kaloo oran karnaa ama ku macnayn karnaa naturopathic doctorku wuxuu eegayaa wax la yiraahdo beyond symptoms waxa aad ka cabanaysid calaamadaha aad ka cabanaysid inuu tixraac ku sameeyo sababta keentay calaamadaas meesha ay ka timid tusaale haddaad u tagto naturopathic doctor haddaad u tagto oo aad tiraahdo caloosha ay taagan ka filimeyso inuu ku yiraahdo waxaa qaadataa laxatiifadaan caloosha ku bixi orod iska tag marka haddaad u timaadid oo tiraahdo madaxa xanuunaya oo madax xanuun baa nafti ii keenay inuu ku yiraahdo bain killerkan qaado iska tag ka filimeysid waa inuu yiraahdaa calooshaana ku istaagan oo constipationka ku haya maxay tahay sababta keentay xaggee bay ka timid maxay deefshiidkaagu ama calooshaadu u qabsan weyday shaqadeedii ah inay si regular ay u shaqeyso halkaa marka waxaa ka bilaabanahaya baaritaan la xiriira deefshiidkaaga sidee buu u shaqeynayaa muxuu shaqadiisa u qabsan waayey maxaa ka khaldan su-aalo fara badan oo baaritaana imaanaya oo qaybtaa khuseeya waayo caloosha in iska istaagto oo qofku constipation weligiis maalin walba calooshu taagnaato oo laastifa qaato wax dabiiciya maaha waa in marka la baaro laga bilaabo afkaaga ama marka cuntada afka gelino hunguriga caloosha mindhicirka yar ilaa mindhicirka weyn ee walamadka loo yaqaano systemkaas oo dhan waa in lagu sameeyaa sidee bay u shaqeeyaan markay normalka yihiin maxay u baahan yihiin kadibna haddii la helo cilada waa in lagu caawiyo xubintii inay shaqadeeda qabsato ma aha in la siiyo daawo u qabanaysa shaqadii waayo maanta haddaad laasitiifa siiso ay calooshay bixiso birina waa u baahanaysaa maalinta kuxigtana waa u baahanaysaa maalinta kuxigtana waa u baahanaysaa halkaana waxaa ka dhalanaya inay shaqadeeda qabsan weydo laakiin haddaan idhaahno dayib habintaan say shaqadeedii dabiicigaha usii wadato waa in la siiyaa wixii ay ku shaqayn lahayd tusaale yar haddaan kuusoo qaado adoo baabuur wata hadduu jidku kaa fariiso shidaalku kaa go-o laba qof hadday kuu kala yimaadaan mid hadduu kuu keenay jerigan bansiina oo gaariga kugu shubo gaariga intaa daarata shaqadaada horey ka aadid ama uu kuu yimaada mid recovery oo baabuurkaaga dhan inta jiida qaada garaashka geeya waqtiga kaa dhumiya qarash badan kugu soo dallaca keebaa fudud oo sahlninka inta kuu keenay jerigan ama maaag shidaala kuu keenay gaariga kugu shubay shaqadaada hore ee ka aaday daa macnuhu waxa weeyaan shaqadaadiibu uu kugu caawiyay uu kuu sahlay sidaad dabiicii shaqadaada u wadatid laakiin kii inta baabuurkaaga dhan xambaaray oo jiiday oo garaash geeyey oo yiraahda wax kalaa ka khaldan kadibna isla meeshii kugu soo celiyey ma aha xalkii ugu horreeya u fiicnaa okay jazaakallah khayran taas waxay la tahay waa xuduudkii u dhexeeyey conventional medicineka iyo natural medicineka meelaha qaarna waxaa noo muuqata inay isaga mid yihiin meelaha qaarna kala duwan yihiin meelaha qaarna ay yihiin maaragtay hal shay camal ay u muuqanayaan waxaan rabnaa marka inaa ogaano noocyada daawooyinka ah ee dhakhtarkani bixin kara maxay yihiin cudurada markaasi daaweynaysaane ugu badan ee dadku ay la tacaalayaan maxay yihiin cuduradaasi hadalkaa waa hadal dad badan ay isweydiinayaan waxaan jeclahay hal qodob inaan caddeeyo qofka ah naturopathic doctorka ma sameeyaan wax loo yaqaano diagnosis in dadku isku khalda ma wanaagsana diagnosis macnaheedu waxa weeyaan in cudur disease ah inta la baaro la ogaado la yiraahdo cudurkaasaa ku haya qofka in la yiraahdo kadibna daawo ku kooban cudurkaa la bixiyo
مسميان diagnosis باليرادا شقداس وحا اسكال medical doctor كا اسكال لانه medical doctor اسكوحو و disease center وي و انو حنونكي بوكتدي چرتي لطا عاملو صوهلو نوع ايتاي كدم دودي كوها بوني لو دراغ ايتو سي اوكي دكتور مركب ما شاسي هذا المهمة كدواجس و حتري شقدا نجر باثيك مديسين كو ما اهان in u diagnosis sameeyo oo baaro qofka waxa haya cudur helo daaweeyo ma ahan okay hadii qof ku yimaado oo clinic-ga kugu yimaado xanuunsan sidee ku ogaanaysaa xanuunkiisa miyaad adiguna baareen oo marka ogaanin qofka wax ka qaldan dabeytana daaweynin sida conventional medicine okay and qodobka sababta aan u cadeynayo waxa weey waxa jira misleading fara badan su'aashaada hadaan u soo noqdo markaan ahay naturopathic doctor oo qofku ii yimaado waxaan sameynayaa wax loo yaqaan assessment waa qiimeyn qofka caafimaadkiisa aan qiimeynayaa waxaan ku sameynayaa baaritaan xagga taariikhdiisa caafimaadka waxaan isticmaalayaa wax la yiraahdo assessment method aan isticmaalo oo gaar ah sida qalab oo kale kadib marka waxaan ogaanaynaa organiska xubnaha jirka qofka meesha uu dhibaatooyinka ay ka jiro tusaale had inaan qofka dib wuxuu ka haystaa kaliyaha oo waxaan helay symptoms-kii iyo calaamadihii iyo waxaan helay qaabkii kaliyaha muujinaya inay daciif yihiin ama beerkii baa qofka wax ka haystaan ama calooshii baa wax ka haystaan ama xiidmihii baa wax ka haystaan yaraa ama xiidmihii waaweynaa baa wax ka haystaan ama madaxa dhibaato ay ka jiraa qofku marka waxaan oranaynaa jirkaaga qaybtaas ayaa dhiban soo ma garan qaybtaas xanuuno fara badan baa ku dhici kara waxaan marka isku dayaynaa qaybtaas dhiban inaynu siino wixii caawin lahaa siday shaqadeeda dabiiciga u qabsato oo ay uga baxdo meeshaan ka oran lahayn waxaa ku haya xanuun hebel dawo hebel kaliya qaado oo shaqadii loo qaban lahaa idinku qayb baa saaraysaan marka qayb waxaan helaynaa meesha uu dhibku uu ka socdo xubinta jirka uu dhibka ka socdo marka waxa leeyahay waa inaan helnaa ama raadinaa organ reserve wax la yiraahdo awoodda caafimaad ee xubinta jirka kadibna awooddaas caafimaad hadday hoosayso waa in kor loo soo qaado si ay xadkeeda ugu soo noqoto si kale haddaanu yiraahdo qofku inta uusan siika noqon intuusan jiran weig buu noqonayaa naturopathic marka waxay la dhiil garaynayaan qofka markuu xaaladda weakness-ka ku jiro waayo xaaladdaas waa xaaladda ugu sahlan ee wax laga qaban karo wey laakiin hadduu qofku siik noqdo oo markaas jiradii ay gacanta ku dhigto wuxuu u baahan yahay markaa frontline buu u baahan yahay doctorisa in medical doctorisa ay gacanta ku dhigaan haddii kale waste of time bay noqonaysaa waqtiga qofka laga dhuminaya doctor maxamed yaasiin waxaan su-aasha kale oo ku weydiinayaa tahay dhakhaatiirtan natural maaragtay medicineka ama naturopathic medicine doctoriska alxamdulilah yaa tababara maxaa macnaha anigu waxaan macnaha ognahay generally inay yihiin licensed physicians wadamadan kuwa joogay meelo badan oo dunida ka mida meel nidaam ka jiro maxaa waxbarashadoodu ilaa heer jaamacadeed maxaa nooga sheegi kartaa sidee shaqsigan ku noqon karaa ND ama naturopathic medicine doctor waxa weeye qofku hadduu rabo inuu barto waxa loo yaqaano naturopathic uu barto ama qaabka daawooyinka dabiiciga uu barto adduunku waa ku kala duwan yahay laakiin hadda markaynu ku hadlayno wadamada masalan nidaamka fiicanle waxbarashadooda habaysan tahay sida yurub oo kale america iyo wadamada australia ama africa qaar ka mid a iyo carabahaba iskuulaad gaaray leeyihiin oo looga soo baxo facultiyaal ka mida jaamacadaha weeye marka jaamacad aadaysid facultiyaal la doorto oo ka mida weeye oo loo yaqaanbaad u aadaysaa naturopathic masalan waxa wey waa sida badan waa 4 sano ilaa 5 sano oo degree weye BSC baa qofku qaadanaya Bachelor of Science buu qaadanaya marka uu qaato waxa uu aadayaa qaybtii marka uu doonayo inuu specialization way badan tahay waxaa laga yaabaa qofku herbalist inuu ku takhasuso waxaa laga yaabaa inuu homeopathic
نباتي كتخصصه وحلاقي يابا إنه أيرودولوجيس كتخصصه وحلاقي يابا إنه حيابا كله دوين تخصص كيسه نقول هالك الريسيرش ليه ركوسة معيو إلا هو حكوسة كرديو لكن أمريكا لا لا هي هم باثيكا ومديشين كا دواء للغسة معيو ديرتا حيوان كيما عادنت هما باتيكو waa qayb kamid ah ama waa fraction yar oo kamid ah waxa loo yaqaan general natural medicine sax een laakiin een intan ku ogahay ama aan ka bartay waa qaybta ugu daciifsan ama ugu liidata sababtu waxa weeyaan hatta kooda professorada markaad wareysatay oo tiraado hama baatiku wa solution way wax yaaba la aruriyo oo meelo laga soo miiray dhir laga soo miiray ama minerals laga soo miiray oo base alcohol marka alcohol ba lagu daraya laga yaaba inay boqolkiiba 60 boqolkiiba 70 ay alcohol tahay marka aragtay solution ka soo sameeyaan laboratory-yada marka tagtana waad arkaysa waxay sameeyaan alcohol ba isticmaalayaan alcohol kaasoo inta uu ku kala xoog badan yahay dawadaas kala active badan tahay en waxyaabaha ku qoran oo contentiga contentiga muhtawiyad iyo warning-ka ku qoran ama instruction ku qoranna waxay ku leeyihiin mesela hadaa beerka ka jirantaa ma isticmaali kara hadaa kaliya ka jirantaa ma isticmaali kara waxa arkaysa waxyaabaha alcohol ku dhibaatada geysanaysey laga cilmiin wixii dadkii looga digi jiray looga digaya een mar marka aan xogaa research la sameeyo qolo een waxa iri waxaan asaan aan loo sameeyo aniga saan u fahmay waxa weeye in qofkan aad siinaysan homeopathic solution aad siinaysan waxaan u maleynayaa baan alcoholka ayaa qofka dara ka dhigaysa kadib xanuunka hilmaamaya in laakiin wax weyn oo hadda practical oo runtii aad loogu qanacsiyay ma anagu hadda muslimiin aan maba isticmaalaba waxyaabaha aan kaga hareebay kamid aan u isticmaalo waa sameeyay laakiin ma isticmaalo laana wuxuu da dhanba waxay ku beeskareysayna alcohol base way ujeedadana waxay tahay oo alcoholka macnaheedu in alcoholku waxay ku leeyahay waxay ilaalinaysa quality-gi iyo waxay ilaalinaysa inay extraction ku soo sameeyso oo ay herbaliska ama mineraliska ay kasoo nuugto manfici ku jiray kadibna ay meesha ku hayso oo waqti dheer la isticmaali karo aan anagana muslimina han een ma yaa caalam islaami badan ama baati laga ma isticmaalo een wax ka bedel ka fiican waa la isticmaala marka necessary uma aan u maleynaya een marka in dhakhaatiirtani een waxaan wali ku jirnaa waa dad iyagu formal education ama waxbarasho dabiici ah soo maray oo dugsi hoose dhexe sare dhameystay oo sida Yurub hadda u jeedo faculty-yal jaamacadaha waaweyn ka tirsan loo galeeyo oo la baranayo oo la qaadanayo first 3 years or 4 years oo degree B bachelor of science ki la qaadanayo kadibna takhasusaad ay yeelanayso takhasusaadkii waxa taabatay waxyihii marka qofku ku takhasusay oo kamid tahay homeopathiga waxa kale oo kamid ah herbal medicine-ka in iyo clinical nutrition-ka sama asaas u yahay marka maxaa qalab ahaan aad isticmaashaan oo macnaha dhaqtarka conventional medicine-ka dhaqtarkaasi waxaan arkayna waxa uu yaala images equipment ama alooyin u saamaxaya inuu gudaha bini'aadamka arko in waxa kale oo haysta alooyin kale oo kamid yihiin microscope-yada oo u saamaxaya in markaasi wixii noola ah oo nugu jira gudaheena laga ogaado ama bacteria ama virus amba wixii marka in sidoo kale in x-rays oo u saamaxa inay ogaadaan xaaladda jirku sugan yahay hadii wax jabeyn ama wax boosishinadooda ka baxeen ama wax burbureen idinka qalabyadaas oo kuwa la mid ah ma haysaan sidee markaa ugu shaqeysaan een horta wadamada aan joogno oo Yurub een qof kasta oo dadka u shaqeynaya gaar ahaan wax caafimaad la xiriira waa inuu haystaa wax uu ku ogaan karo qofka xaaladiisa een midalan waxaan ka wadaa een naturopathic doctorsku waxa ku qasban inay qofka assessment ku sameeyaan kadibna ay ogaadaan qofkan meesha problemku uu ka haysto markay ogaadaan bay wax ku siin karaan waxay ogaadaan bay wax ku siin karaan
أما واحد وحكوا قدام بوحكلا تلين كران أو تركب بحين كران. نعم. إن أورال لما أقولها. أورال معناه وحنكوا ذا إن أنت ميل سكفري صوت أتسي أورال لقفك ما أنت دقوة الشاكي ستان. أو هذا لا ساق كل بحر المعلومات. هذا الكوش قعدنا هذا لا ثم مركض دمنا عاد وحسك سيسي. آه. ما نقول إيش إيفيدنس وين ما نقول إيش هو يعني واحد وين عاد سكان كرتو. ما نقول كله. سامر كقفك الجيكي سوى حكجر أو قاتا. مركا واحد وين إن القفك مري ميديكال هستريجي سكدي جيسيتيد وقيب كم إذا أساس منتجا. أو يعني وقد قلب كم إذا أولو بهني هاي قلب كلا بعضنا واحد ويا أديك أقون تعدا إن مركا كتر جنتيد إن ميديكال هيستوريكا قيب تكلا واحد ويا إن هاي ستيد وحلي هذا ماركت أساس مت ميثود طريقة أدوح عنكو قيمين كده أو قلبة إن وجان كده مثلاً إسكان إن استعمالي كرتيد إن أيرادولوجي إسكان استعمالي كرتيد هذا ويا أديك أفايلة بالكوا إن هذا استعمالي كده مثلاً إن أسسمنت ليجي سقادي كده هذا سيدا مثلاً قار ليك قادي كرة باشرة وأنت ليك قادن أوجانية مثلاً فيت مينيس قفكة كم قنية من راليس كي وحياها كم قن أوجانية مركوا إن هذا هي ستيد واحد قفكة كان كنت يستجرين كده واحد حالدي سعد كو أوجان كده قلبي ذوي بدني هنا عاد بكي مركا أفايلة بالقوة أما كي ترينيجي سأذا هي ستيد باي استعمالي كرتها أنا يعني أقول كلام حن استعمال الله بقلب وأمن أيرادولوجي أو أمن إسكان إيش لقى قاضيو أبو إيش أبو إيش اللي هو أجانا يواي و ومصور ير أو راجتة أو قف يودن شركي سبنا كقوس أو دكان أتكا آخر سان كده دي واحد دامي شيء يجران إيو إسكان كان مرتة أو مرتة أصلا أنا لا إسكوس من يجير كردن أو على ليراد ميديسين إنرجي ليراد أو صار ده الكرينة يا قفك سيد أورجانيس كيسا أيوش قينة يا كده من كوش الرح يا مع علامة كوس عارية مركا واحد صار ده إسلهه شو كل كريش بعد جاريسة قنونات بعد جاريسة فكر بعد سينسة قفك مركا ويكد وانت عقاب كي هرا لو شقين جري وايو شرعيات جرا استركشن با جرا قابل راعي با جرا انشورس كوفري با جرا وحياف ربضان با يمانا ان بحال لينك معنى هاد مركا وحاد كأبريد جرينيسا او كشقينيسا دل نظام ايو حدارة اي معنى هادي قيمة ليهن اي حدد ديسي اي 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 كدوغن يهين او وحبادان مارك عالم كسو زايدي لابتا دي لو هاد لو and licensed physician is at him said dad badan ogihiin oo tarxiis ba leedin ruqsad baad ka haysataan yaa idin siiya ruqsadda maxayna yaana la siiya ruqsadaasi oo ku shaqeyn kara een ruqsadda ma hadalna wadankani inadan maqaayad cunada lagu kariyo aad ka furi karin adoo licensed u ahayn oo lagu ogolayn hata ku karis marka kliniigyadan muhiimka ah licensing horta waa laba qaybood weeye midna waa professional license weeye oo ah inaad waxaan aad qualify shahaadaan aad haysatid aad ku shaqeyn kadid oo professional license aad professional body ga aad ka tirsan tahay organization ka aad ka tirsan tahay marka adigu ku aqoonsado kadib asaga ku ogolaan kara inaad marka shaqeysid professional kaasuna waa mid markan dawladdi ama hay'adda caafimaadka hoos iimaanaya qolo walba waxay hoos tagtaa urbay hoos tagtaa sida hadaba loo yariskaan ka ma dhex gelin oo u siiya ruqsadda secretary of state marka waa qaab oo saasa professional body ga aad ka tirsan tahay baad ku license ka qaadanaysa ayaguna markaas waxa weeyaan qasab waxa imaasa in qualification kaaga fiiriyaan qualification kaaga ama shahaadada ma tahay mid wadankan laga aqoonsan yahay oo ka shaqeynaysa kadib marka professional body ka mid noqoto insurance kiba markaas aad galeysa insurance meesha insurance ka dhigeysa insurance waa inaad liability insurance liability insurance waa shaqada qabaneysa dad baad u shaqeynaysa babli baad ka shaqeynaysa dib hadduu kugu dhaco waa inaad insurance cover aadna waa aymis inaad galisa wax alla iyo wixii meesha dhexdeeda ah ay wixii ka dhaca shaqada khaladkii ka dhashay adiga laftiga waa in la kuro furgaraya waayo insurance-ku waxa uu protection ku sameynaya adiga naftigaaga shaqeynaya iyo qofka oo ah maarta bukaanka labadiina protection buu ku sameynaya adiga hadda khalad ka dhaco khaladka ayaa ku furgaraynaya ama adiga hadii khalad lagu geysto ayaa ku cover garaynaya hadda ku jirina ma cover garayn qofkii ibn aadanka ee aad la tacaamusha hadda dib u geysatid ama wax khaldan isagana ayaa cover garaynaya waxa kale in dhexay marka waa insurance weeye oo maartay koobaya mana lamana furi karo meena insurance line xaqiiqatan oo qofku wuxuu rabaa iska ma sameyn karo marka waa inspection ajira ha mid kalena waa baaris ajirta baaris waa imaanisa mid kalena
كونسل كاد كشقيين سنة برمش ماشاء أتكو شقيين سنة ليسن بيو بانتاي وحلي رادة دي تري وانا دا بلاد غريسيد وكو قلانا ماشاء أتكو شقيين سنة كونسل كاد هوس إماني سيد أترى ماشاء أنا كو شقيين يوحي كسيني يا مركا ليسن كاي كسيني أتكو شقيين سيد والله يلا السيدة لسعطان وحان معناها عوضة قادة ديجينا برنامج عن رجينينو إنان كغدو دنو برامج كاسي أو علاج كالدبيعي عما واحد لو يقان ناتشرال ميديسينك برنامج كاني او نقن دون الجوكتو وحان كوكو بشارنا وكبح دون التليفيشن كان كلسن لبدي اسبوع مر هاوين كا ماركتي خميس توكل سيدان سيدا عاو او عرب جمعة يسوه هو ينيس دادوينها وحا برنامج كان فرصد اسين دونا ان اي فهمان كان بوكتان وحان ليراه دون ناتشرال ميديسينك تاريخيا وحنا واحد لي دكتور محمد ياسين او انتي نبضن اعتقانان اهنا ملكي لها امامولها عيادة عم بكريني قويني كيا لا توتنهام داك مدل الى وقوي لندن لو يقانو ماي ناتشرال هيلينج وحاو دكتوركو او كذا هدليا وحن تاريخيا وحا علاج كنية هاي ياسي دا اي كوكا لدوينيهين دخاتير تا كونفنشنال ميديسين دخاتير تا عادي اسبيتالات كشاقية iyada khaatirtan majaalkan ku jira waxa dhaqtarku noo iftiimiyay in ruux kasta uu iska noqon kariin maaragtay naturopathic doctor oo yahay naturopathic doctor ka qof isagu wax barashadiisi caadiga ahay markuu dhameystay u aaday in uu majaalkani ama cilmigani ka barto jaamacadaha waaweyn waana hadda Europe iyo Qoyiga America iyo meelo fara badan oo Australia waxa la siinayaa ahmiyad waaweyn وحن كهذاني أن واحد دكتور كان النجرباثيك ميديسين معنا دكتور كو قبته يروح وكجدوني هاي دكتور ككلاي كونفنشنال خد كتليفون كو ولا لها وأوفرني هاي وحنا أدوي دين كرتان دكتور كسؤال الله يسؤال شيء أدون تان لكن لسه هذا برنامج كعوض حكوس هابسني هاي أساس ودي جدا برنامج كان جار كا عافي ماد بحدونا لبدي أسبوع بمر وحن كهد لنا ونقدوك دكتور محمد ياسين أن هدي أن وحن لها نقطة بتي قطبة فرب بدن هو مهمة أن لايسنس هدي وجره رخصة وحجرة كورمير نواجرة وحجرة يو نظام لو حكمين خلاداتك أن مركا تدباس كجرة مثلا هدان سو قادنو بروفيتك ميديسين او قيب كميدا علاج كان دبيعيغا توبسك بلاسك السماي وانا كهدن برنامج قارن كا هدلني وحيابهان او اساقو لفتيسا British Cupping Association اسكالي سوما وحيابهان اد سمينيسان وحاد كو سمينيسان ميلوغو تلقلي او قالب كيله oo hadii dhig bax dhaco aad awood u leedeen qofka inaad samato bixisan walaalaha dad badan baani waxaan xasuustaa caruurta markaan hayso Soomaali qofba gurigiin iska imaanaya marka wuxuu wataa maaragtay geeska xoolaha oo la soo jaray marka wuxuu wax baan toobay qofkii kale dhig ka daadinaya markaas maxaa kula talinaysaa dadweynaha walaalaha rag iyo dumar caawadana dhageysanaya in dad badani naftooda ay ku khamaaraan oo ayaga oo aanan ka fiirsan ay dad kale oo aanan cilmigan baran laakiin sheeganaya maanta waa aragtay adduunka saddexaad wuxuu caan ku yahay dad wixii iska sheeganayo la anigaa sameeya laf buu kabayaa tuubin buu samaynayaa wuxuu daaweynayaa xubno qalloocday nerve damage ku dhacay meel una gelin mala waa ustaad alkulli maxaa dadkaa kula talinaysa بسم الله الرحمن الرحيم مرتا ان حلقه ضبا مهمه ان قفكه مركا او باهن يحي ان اسداويو وحان فيليا قف ولبا ان وحو جعل يحي ميشا او فيعن او شلي يحي داوداد ام عافماتك ام حالاداد وحبو كا قبن كرا ايو عاليا صح een qof waad aragtay haddii dad baa waxay aadayaan dhaqaatiir private oo qarash fara badan uu ku baxayo een sababtu waxa weeye qofku marka uu asagu xaalad haysto ama xanuun haysto ama dhib haysto
نفتي سلاحي دا وحو جعلي هاي ميش وفي عن وسليه كرا وحبي كقبان كدا عرنت هذا إنو لا هذا إنو لا هذا قرش كستحكو بحية نعم تاس مركو حي كيني ساقفو إنو أسوق مركو هورو فكر شوبين سمايو أما ماركتي مركو هورو راديو ميش وآلي ساتا هاي تاس أقف كورتا لقربا قف والبا إنو ساس سمعيو أديو وحبك الأوين هذا ميلس كقد عضو عن مناسبة هاين طبعا خلطك أدايا لنا لما أرون يوم مارتي خلطك وحا إسكالي بغولكي وبغول قفك مارتي حرادة أوكا شيء مركز هذا هو ربعنا الرأسي مركز أنا وضدكم حنقلطة للها نقف والبا نفتي سوح لاتش عليها إنو ميل وناكسن وإسليه كرم أرينت هذا حبوك كقبان كرا إنو مارتي ولا هذا حالة ديسة مركز إنو كفير صدو بقى مركز مهمة هدي أنصر لابنا السيرفيسيس أما خدمات كأي عيادة ذادو بحيسو أو آمان تاليه كرنو لستيقاس هذا ولا راح أمر لبعض حساسيس أنا خدمات كان سمعنا واسان كل شيء واسسمنتي وياه إن عن قيمين كل سمعنا قفكم مركو نوي ما هذا أنا واستعمالنا مثلاً ايردولوجي مارت ميثود أو مارت إسكان كإن ده لقى قاده وحياة فرب بدل نوفض ذين كرينا عن كوجا نقفك حالة ديسة إسكان كان كل أو أجر إنرجي مديسين كاسو نقفكم مارت أورجانيس كأود ودم ماشي مارس وحكاية شيء كدي من مركز عن كل سمعنا قيمين gunaanad wixii marka aan ka helno oo kale oo information qofka een haday dhacdo marka xaaladda aan qofka kala kulano inaan wax ka qaban karno wixii marka aan ka qaban karno ma ka qabanaa hadaan wax siin karno daawooyin waan siinaa natural ah een hadii aanan wax ka qaban karina qofka waxaan kula talinaa inuu dhaqaatiirtiisa la xiriiro een oo yiraahdo meelahaas ha layga baara ama arintaas ayaan ka walwalsanahay wax layga la qabto een waayo waxa jirta wax leeyahay border line ba jira xuduud aan ku shaqeyno aan dhaafi kare ama loo yaqaan red flag zone red flag zone ku waxa weeyaan waa derbiga noo dhaxeeya anaga iyo medical doctor iska marka haday xaaladu tahay xaalad aan wax ka qaban karin waa inaan qofka kula talinaa si degdeg ah inuu dhaqaatiirtiisa la xiriiro okay waa maasanta doctor maxamed yasiin laba shay aan rabaa markii aan u gudagalo xiriirka idinka dhaxeeya idinka ah naturopathic معنى دكتور اسكي هي كوي كلا دخاتير في اسبتالات كجوية عادية هاي حيث كي ذنك الدحية ايو محايتا هاي داوة الروح حنونسان يميد سنترس كاغو كلا حرومها كاغو كلا علاج كتبيعي وكفل يا هدي مثلا قف كوليسترول قبا وكوي ماذا هم بكوي راهدو ان والله يقول شيئا ما ادقو انتا كبارتا كأغاتو أنا بقولي ما هذا قف معركة مركزي يسوى جهدي دقنا الآن حاجة مسكحة أما depression أكويمت أما هرد الآن بأكل بعدي أنا بروح أكويمت قف overweight وعلاسك كبتاي أنا بروح أكويمت حويني مركزي شيء جنسة إن عريض المشي دون دونكي كسوريكتي لكن ولي معركة أي هاي ساتو معركة recurrent miscarriages ilmay ka soo dhacayaan marka in marka dadkaas kala duwan ku yimaado ama adigu een macluumaad aad ka heshay afkooda iyo baaris aad ku dartay suuqan maxaa miiska u saareysa oo siinaysa doctor maxamed yasiin een sidaan sheegay waa laba haday tahay xaaladu mid aan wax ka qaban karo een qofka wixii markaas ku haboon waan siiya oo ah daawooyin aan ahayn drug waa anagu drug medicine ma bixino dhaqaatiir kala bixisa een haday tahay xaalad aanan wax ka qaban karin wixii aan ku siyaadin karno information ah ayaan qofka ku siyaadinaa wixii waraaqada aan siin karno waa siinaa soo marka follow up u sameeyo dhaqaatiir si uu la xiriiro een dadku way kala duwayeen qof waxa dhici ka dhaca asagoo aad xaaladiisu u daran tahay markuu ku yimaado assessment ku sameeyo ay si sahlan aad u fahanto markaana ay dhici karto in Ilaahay ku fududeeyo wixii aad siisay isla markiiba meel gaaban inaad arintiisa ay ka xalisanto qofna waxa dhici karta in arintiisu aad u ballaaran tahay oo muddo dhan soo jiitamaysay meelo fara badan marka
lama oran karo ama maan oran karo xaalad walba ii timaada waxaan u garanti garaynayaa in aan xalinayo ama aan u helayo dawo u helayo laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkan inaan wax ka fahmo wixii aan ku kordhin karna aan ku kordhiyo waxaa jira in laba qof oo kasta dunida oo wax isku mid ah ama isu dhow qabanaya kasoo qaad haddaa fiiriso laba qof oo ganacsataa oo ayagu min money transfer business ama xawaalado iskula jiro dhinac yaala xoogaa waxaa gelaya markaa waxaa gelaya fighting for space amba qof kasta inuu muuqdo marketka gacanta ku dhigo suuqa in marnaba ma dareentaan haddaa fiiriso dhakhaatiirta dhexdooda waagii hore waxaa jiri jiray tusaale ahaan cosmetic surgery-ga ama qaliinka laysku qurxiyo marka waxaa soo baxay non-surgical method oo laysku qurxinayo ayadoo laysku qurxinayo la maraynin wax qaliina waxaad arkaysaa waa isdacaydeynayaan oo nin baa wuxuu leeyahay wax noo dhigma ma laho kani waa wax gadaal ka soo galay suuqa marka idinka ma kala kulantaan dhakhaatiirtan kale ee conventional-ka wax xaqlin ah ama ay ayagu iska dhigayaan inay yihiin macnaha science based oo cilmigii waxooda ku salaysan yihiin mase waxaa idinka dhexeeya is-aqoonsi iyo wada shaqayn iyo wax isdhaafsi bismi illahi raxmaan raxiim horta sida caadiga professional kasta oo laba nooc kale ah fikrado kala duwan bay qabaan taas waa iska wax baysa weeye waxaana keenaya shaqada adigu aad hayso anigu aqoon umalihi midda anigu aan ahayana adigu aqoon umalihid marka qofkuna wuxuusan aqoon u lahayn oo jaahil ka yahay wuxuu u arki karaa in wax jira aysan ahayn insaan caduwin limaa jahila baa leeyahy qofku wuxuusan aqoonin cadowlaakiin marka laga hadlayo si maaragtay professional ama ah minor waxaa loo yaqaano naturopathic medicine-ka iyo functional medicine-ku waa laba shay maxaa leeyahy confessional medicine waa laba shay isdhammaystiraya weeye mid walba marka uu xuduuddiisa ku shaqeeyo laysku xadgudbin aha waayo waxaan ognahay markaa tahay ND ama naturopathic doctor markaa tahay lama dhiilgarayn kartid disease cudur lama dhiilgarayn kartid oo masalan meel uu ku jiro infection ama cudur uu ku jiro waa inaad haddaad tirahdo waa la dhiilgarayna wax walba gacantaan la gelayaa waad ku fashilmaysaa marka xuduudkaagii ma xuduuddaadu waa inaad taqaanid sidoo kale dhakhtarka kale medical doctoriska wax uusan wax badan ka garanayn baa jira oo xuduuddiisa aan gaarsiisanayn sida masalan waxay la xiriiraan nutritionka oo kale waxyaabaha la xiriira masalan herbaliska oo kale waxyaabaha la xiriira homobatica waxyaabaha la xiriira masalan waxaan loo yaqaano patient centerka waxaa laga yaabaa medical doctors shaqadiisa maba ahaba waayo mana soo baran mana aha inuu shaqadiisu wax kale weeye marka mid walba xuduuddiisa markuu yaqaano cooperation baa imaanaya waayo haddii anigu xaaladan wax ka qaban waayo aan ogahay inaysan ahayn shaqadeeda waa ina hand off ku sameeyo oo aan u gudbayo medical doctoriska medical doctoriskana markuu arko inuu xaaladan waxba ka qaban karin oo uusan qofka kan uusan disease lama ama jiranayn ama laakiin u baahan yahay wax kale oo rehabilitation in lagu sameeyo in nutritionkiisa dib loo fiiriyo tusaale ahaan haddaan ku siiyo waxaa jiray qof ka mid a dadka aniga patientka iyo ah oo dhowr sano laga daaweynayay xanuunka suuxdimaha ayaa laga daaweynaya maalintii subaxa horena afar dawaa la siinayay galabtiina afar dawaa la siinayay ilaa muddo saddex sano iyo bar ku dhawaad dhakhtar u qoray ha waxaana lagu hayay isbitaalka ugu weyn oo ilmaha Henry Great Hospital la yidhaahdo oo isbitaalka ugu weyn oo ilmaha qeybta maarata suuxdimaha ayaa lagu hayay ilaa sagaal dhakhtar oo dhakhaati mid uu yahay maaratay team leader professor ah ayaa gacanta ku hayay casekaas ilaa muddo saddex sano iyo baraa ilmihii waa la ii keenay assessment imaan ku sameeyey waxaa ii soo baxday wax xanuuna oo anigu aan gartay oo inuu cunugan damage qabo maskaxdiisa ay qabto ama dhibaato waxba yama soo bixin dhan kale aan ka raadiyey waxaa ii soo baxday inuu leeyay waxa loo yaqaano brain allergy inuu allergy leeyahay allergygaasuna effecta garanaysamaskaxdiisa qabtaa ay qabto wixii markaas waxaan siiyey formulo yar baan ugu qoray warqada waxaan idhi
waxa ka soo jeeda caano waxa ka soo jeeda gluten ku jiro waxa ku jiro maartay ukun ay ku jirto saddexda shay ha laga ilaaliyo caano iyo ukun waa dairy free gluten and free egg waa milk by product again waxa laga sameeyo iyo caanihi ha laga ilaaliyo cunugaas intaas hadii laga ilaaliyo waxaan rajaynayaa inuu waxaanu ka baabaan ilmihi waalidkii dhalay waalid aad u taxadar badan buu ahaa waa yeelay sidii saddex beri markuu sidii ku hayay oo ka ilaaliyay wixii total cunug waa isbedelay saddex bilood kadib buu dhakhtarkii lagu celiyey cunugii oo aan suuxdin daawooyinkiina ay yareeyey way dhaheen waa ka joojinay laakiin in laga joojiyo ma ahayn dhakhtarkii gacanta ku hayay oo isbitaalka weyn isbitaalka ilmaha markuu arintan arkay oo layidhi cunugii saddex bilood oo isku xigta ma suuxin horanusuuxijiraywaradiianigu aan qoray baa la tusay uu fiirshay telefon bay igu soo garacay wuxuu yidhi maxaad u malaysay cunugan halo asalaamu calaykum waan usoo laabanaynaa doctor maxamed yaasiin khadka walaalka ku jiro soo dhawow magacaaga meeshaa kasoo hadlaysaa waa raaliya magacaygu waxaa la yihahdaa cali nuur waxaan kasoo hadlaya london cali nuur waa la socotaan filayna walaalkiisa qaaliga faraxsanahay waxaan rabay inaan dhakhtarka weydiiyo badanaa cudurada badanaan lahayso waxaa kamid a sokorta iyo dhiikarka marka howlahaas bal ka warama ma daweynkan iyo kliniyaashan kemikad waa ku wararnay bal wax option oo dhamana ma jiraan allaha khayr ku siiyo waxaad leedahay walaalkeen cali nuur waxaad leedahay cudurada macnaha commonka ah ee na gilgilaya sokorta iyo dhiikarka yaa ka mid a ha doctor waa maqlaysaa sokorta iyo dhiikarka iyo colesterolka waxyaabo aan waana daalnuu ku yiri oo kiniiniyada ku socda dadku aa garanaysaa maxaa xala ha bismillah horta waxa weeyaan qofka haddii xanuunku ku dhufto haddaan saa erigaa isticmaalo macnaha waxa weya qofkii wuxuu noqday diabetic buu noqday dawadii baana lagu bilaabay dawadii buu qaatay dawadiisa inuu qaato ayaa u fiican oo khayrku ugu jiraa inuu dawadiisa joojiyo maaha maxaa yeelay haddii adoo diabetic qaba dawadaada aad joojisid waxaad ku khamaaraysaa organiskaaga indhahaaga ku khamaaraysaa keliyahaaga ku khamaaraysaa nerviyaashaadaad ku khamaaraysaa macnaha khamaar waxaan ula jeedaa riski baad gelinaysaa waayo complication ka dhalanaya ayaa kuwaas ka mid noqon karo haddii qofku jaaniska ugu fiican wuxuu haystaa marka la yidhaahdo sonkortaadu waxay maraysaa xuduuday maraysaa ama waa wax yar bay dhaaftay oo dhakhtarku kugula taliyo diabetic baa kugu sonkor baa kugu soo socota noloshaada wax ka bedel ama cuntadaada wax ka bedel ama exercisekaa wax ka bedel ama is ilaali markaas janis fiican baa haysataa inaad maaragta isbadbaadisid laakiin already haddaad shabaqaasi aad gashid arintaada waxay gacanta ku haya waa dhakhtarka weeye daweena mana iska joojin kartid markii adigu aad doontid haddaad iska joojisidna waa shan sheegay riskigaa qaadanaysaa dhiikarkaa lamid a waa khatar weye waa dilaa weeye haddaadan daa dhiikar leedahay oo aadan dawadaada aadan qaadan waxay lama garan karo wax kusoo waajihisu-aasha ah wax bedela ma jira daawooyinkii traga ahaa ama ahaa dooriyaasha doorsoon waa ku daalnay wey su-aashiisu wax badiil ah oo daawooyinkaas totally lagu kaaftoomi kara ma lahayaa oo natural ah waxaan oran karaa may okay qof kale khadka ku jira walaal soo dhawow assalaamu calaykum calaykum assalaam walaal magacaaga meeshaa kasoo hadlayso walaal magacayga waxaa la yihahdaa shiine waxaan kasoo hadlayaa lester shiine london kusoo dhawow walaalkii lester baan kasoo hadlayaa waxaan rabay sheekh maxamed inaan marka hore yidhaahdo sheekh maxamed asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullah kale waxaan rabay inaan weydiiyo suurtagal ma tahay
hadii loo baahdo magaalada Leicester dadkeeda mar dhinaca yacni heer falkaan iyo waxaan wacyigelina makaasu wowdaa in inaad magaalada soo baxdo walaalkay barnaamijkooda waxaan jeclaan lahaa barnaamijka markuu ka baxo hadduu isoo wici karo arrin gaaran ka lahaa inuu isoo waco walaalka barnaamijkooda walaal telefoonkaaga igu dhaafa noogu dhaafa macnaha technicianka hadda intaada khadka ka bixin waana waxuu kaa codsawalaalkan muxuu codsaday arrin muhiima in wacyigelin guud amba maaragtay maaragtay eventa la sameeyo oo dadka la fahamsiiyo oo productiga lasoo bandhigo suurtagal may kaa tahay bismillahi raxmaan raxiim shiina waan salaamay waa shiina iyo tabore baan umalaynayaa reer suudana marka haddii ilaahay yiraa insha allah telefoonkayga waa haystaa isoo wac arrintaas waa ka wada hadli karnaa hadii ilaahay wuxuu doonayaa wax weyn oo ummadda la doonaya idan suurtagal makaaya waa suurtagal haddii ilaahay yiraa haddaan diyaarino waa maqlaysaan dakhtarka maxamed yaasiin asoo ka jawaabaya daawadaha ugu dambeeyay na soo wacay shiino waxaa ku yiri waa suurtagal in aan ummadda isu keeno oo markaa bandhig oo kale event yar oo lagu soo bandhigayo cilaajkan dabiiciga oo khubaro kale kaala soo qayb gasho productska lagu tuso waa aaday uma wanaagsanaan laheyd waa weli khadka waxaan siinaynaa fursad dadweynaha waxaan umalaynayaa qof baa ku jira inta waawa soo dhawow magacaagay marka kusoo hadlayso asalaamu calaykum calaykum assalaam walaasheen calaykum assalaam wariyaha iyo dakhtarkana waa salaamayaa salaamullahi magacaaga walaal magaceeda naciimo naciimo halkee kasoo hadlaysaa naciima london london haye waxaa jirtay in aniga lix cunug laygu qalay sasarian haye mar laygu qalay lixda cunug saddex cunug marka hore afar cunug aan dhala cunug waa ugu dhex dhintay cunuga uu dhex dhintay caloosha sideed kiilo laiga soo bixiyey markuu ugu dhex dhintay sagaal bilood aan gaaray iyo laba weeg saax walaal waa ku maqlaynaa markuu cunuga ugu dhex dhintay cunugii saddexaada ugu dhex dhintay markuu ugu dhex dhintay xaliyay laba sano sug dhalin hal sano aana dhalin kabacdi uuran qaaday uurka markaan qaaday waa dhiig baxay aada u dhiig baxay cunugaas aan dhalaayay markaa aada u dhiig baxay dhiiggii waxay dhaheen dhiigga istoogda waa istaagi waaye iskiis amar ilaahay iska istaagay dhiiggii amar ilaahay markuu dhiiggii iska istaagay waxaa la yidhi mar kale haddaa isku dhashid iska jar waa cunugii afaraad haye ilaa labadii sano lagu sheegay kasha kaa dhashay aan dhalay haye sideed kiilona waa laygu soo saarayaa cunugii ugu horreeyay cunugii saddexaa sideed kiila nacam habeen iyo maalin aday saddex habeen aa lai fuulinaa waa dhali waaye cunugaa badbaadinaa ay dhaheen cunugaa badbaadinaa ay dhaheen waa dhali waaye marka waa laga qalay waa cunugaas oo u dhiig baxay marka maxay tahay su-aashaada halo walaal su-aasha waa ka go-ay gabadhaa walaasheena aada aan ugu xunnahay waxaan soo gaarnay gebagabadii barnaamijka intii aanan ka bixin waxaan doctore waxay la tahay su-aashaasi gabadha waa usuurtageli weysay waxaan filaynaa insha allahu in cilmiga ilaahay ku baray aad u gudbin doonto bulshada labadii usbuucna mar aan halkan maaragtay isugu imaan doono maxaa kusoo xoreysaa barnaamijka bismi illahi raxmaan raxiim gabadhaas ilaahay ha u fududeeyo arrinteeda laakiin sida un muuqato waxa weeye mar haddii hooyada ilmaha dhowr jeer lagu qalo taxadar fara badan bay u baahan tahay
dhaqaatiirta advice kooda amtiladooda inay qaadatana waa muhiim haday awoodi karto. Sababta waxa qofka hadii la qalo waa nugul yahay, qofka hadduu nugul yahayna waa ku adkaanaysa si caadi jirkiisa inuu u shaqeeyo. Talooyinka qaadato aad bay muhiim u tahay, waayo way garanayaan waxa ay kuu sheegayaan, macnaha ay ula jeedaan. Taas waa midaas weeye. Midda kale aan kusoo gabagabaynayo waxa weeyaan, haddii Ilaahay yiraahdo barnaamijka meeshaana kasii wadi doonaa, haddii Ilaahay noo ogolaado labadii weekba mar, si dadka aan maaragtay wacyigelin guud ugu sameyno waxa ay tahay natural medicine iyo qaabka ay u shaqeeyaan. Waayo natural medicine waxaad u malaysaa maantay ummaddii caalamka inay usoo jeensteen, inay ku baraarugeen in ay maaragtay ka faa'iidaystaan oo ay isticmaalaan. Aqoonta adduunkan hadda runtii aad bay xoog u saartay sidii maaragtay loo horumarin lahaa. Wax maaragtay natural medicine iyo medicineka ama daawooyinka kale medical doctorskana runtii wax iska hor imaanaya maaha, waa wax iskaabaya wey oo isdhammaystiraya. Wax yar un baraarujina haddaa waxaa dhici kadha mararka qaarkood, aniguba waan la kulmay waxyaabaha backlasha nagu haya ama dhabarjebinta ku haya dadka maaragtay naturopathic doctor-ka, waxaa ka mid ah dad iska sheeganaya aqoontii oo aan ahayn, khaladaadka badan oo ka dhalanayo ay sameynayaan ayaa marka adigan dusha lagaa saaraya. Waxaa lagu yiri naturopathic doctors waxaasi waxba baran, licensed ahayn, xarumo u furnayn, qolal yaryar wax ku sameynaya. Midda kale dhaqaatiirtii bay ka cayrinayaan dadka oo waxay leeyihiin daraag bay ina siinayaan, waa ina dilayaan, waa ina sumaynayaan. Waxaas waa aqoon darro iyo jahli weeye. Qofku muhiimadda waxa weeye qofka kan caafimaadkiisa in la hagaajiyo, waana wax isdhammaystira, wax iska hor imaanaya ma aha. Waan la kulmay anigaaba fiisad gareeyo qof saa ku shaqeeya, marka u horeysa aduu gasho wuxuu critical ku sameynaya medical doctoriska oo ah sun bay dadka siinayaan, way ku dilayaan, waxaas wax khaldan wey runtii. Profession inuu faragista ma ahan xuduudmaba hadduu garanahay saas maba dhehen. Waxaan soo gaarnay, waa mahadsan tahay Dr. Maxamed Yaasiin, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka oo ah barnaamijka lagu falanqaynayo hadda kadibna halkan ka bixi doona ku saabsan natural medicineka ama daawada dabiiciga. Inta aan mar kale iska arki doono khamiistan soo socota, mahana khamiisteeda kale, usbuucan soo socda, mahana usbuuciisa kale, ilaah hadoo naf nagu gaarsiiyo. Waxaan kaga tegayna aniga iyo Dr. Maxamed Yaasiin, amaana Allah iyo amaana Rasuul iyo ismaqal dambe oo qiimo leh. Jazakumullahu khayran. Xarunta dawooyinka dabiiciga My Natural Healing. Ma ogtahay in xarunta My Natural Healing waa xarun caafimaad oo ku taala magaalada London, gaar ahaan xaafadda Seven Sisters, aad ka heli karto dhammaan noocyada dawooyinka dabiiciga ee natural medicine, kuwooda aad kugu wanaagsan carruurta, dadka waayeelada, dumarka iyo ragga intuba, kuwaasoo lagu farsameeyo daawaka Britain iyo Jarmalka. Xarunta oo ka hawlgalo qabiil Soomaaliyeed oo ku takhasusay dawooyinka dabiiciga iyo talabixinta caafimaadka iyo adeegyada aad ka heli karto waxaa ka mid ah dawooyin khaas u ah hormoonaadka ragga iyo dumarka oo kor u qaada hamada, iyo haddii dhibaato ka haysato dhanka ragnimada iyo sidoo kale dhalmada hadduu alla ku siinayo, iyo kuwo khaas u ah dumarka oo hooyada u sahlaya inay ilmo dhasho. Dawooyinkan oo dhan oo qaarna gaar u ah ragga, qaarna dumarka gaar u ah, waxa ay qayb ka qaadanayaan sidii ay ugu fududaan lahayd qoyska in haddii Ilaahay uu qadaro ay maaragtay ilmo ay dhalaan. Waxyaabaha kuraanahayna waxaa ka mid ah daawooyin la xiriira xagga maskaxda iyo brainka. Dadka waxaa dhici karta dhibaato inay ka haysato xagga xusuusta iyo xifdiga hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday waayeel yihiin. Waxyaabaha kale oo My Natural Healing ay diyaar ilan tahay waxaa ka mid ah toobin. Waxaan sameynaa toobin, toobinkaasna waxaa sameeya dad professionala ee yaqaan ama bartay oo ku takhasusay sida loo toobo. Toobinkaas hadduu yahay ragga, waan toobnaa oo waan maaragtay waa suurtagal inay helaan toobin. Sidoo kale dumarkana waa la toobaa, oo gabdha iyaguna ku takhasusay toobinka ayaa tooba, maalmo gaara ayayna leeyihiin.
xarunta aad ka heli karto daweynkan iyo kuwo kale oo la xiriira xanuunka ku dhaca laalaabyada gaar ahaan lugo xanuunka gacmo xanuunka jilbo xanuunka iyo dhammaan laabatada ayaa sidoo kale waxaad ka heli kartaa daweyn kale oo ka caawinaya neerfayaasha indhaha ee aragga keena iyo dhibaatooyinka kale ee la xiriira aragga iyadoo xaruntu yeelaan qalab casri ah oo kuwii ugu dambeeyey oo lagu talagalay in lagu ogaado dhammaan xanuunaadkaasi xarunta qalabka yaala waxaa ka mid ah urology oo ah iskaan lagu ogaado dhammaan xanuunaadka ku dhaca neerfayaasha qofka Quest 4 ayaa sidoo kale ka mid ah qalabka iskaanada ee xarunta yaala kaasoo lagu ogaado xanuunaadka ku dhaca qaab dhismeedka jirka wuxuu iskaan gareeyaa qaab dhismeedyada oo soo saara wixii cillad ah oo qofku u qabo dhammaan daweynkan iyo kuwo kale oo waxyeelo u geysan qofka bini'aadamka waxaa uga hagaagi kartaa xarunta Natural Healing oo uu diyaar kugu yahay ND Axmed Yaasin Afcad wixii intaa dheer kala xiriir adreeska iyo telefoonka hortiina ka muuqda